الصوماليين سلام بقول توفر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شو مش كذا ورما ودي لها فيك مع وجليد قال ان شاء الله سلام مع الاس سي هو انك سو حدك لا يقدروا جنرال لي قالت كاي سي قالت بويدا سي قال دغالك اي هدي يقدر وا جنرالتي شو مش كذا بدينا اوغا وصل اوغ سرنت سرنت والله بالله ان بالله اولاي بوغا اسامه لعل وردي كويا والله والله بالله تلا انا كفتر هاي اولاي بوغا تيك دعاء دان لياب aniga hadduu ilaahay ku diidin waxa waaye waxa sheegana waa saxiix waaye laalaab male waan la ogyahay barkay waxa waaye awal ingiriiska dhulka dhiiqada dhiiqadu ingiriiska ugu mari jiray oo ilaahay ugu yahay marka dhulmaanta ilaahay idin soo diray adiga celi ilaahay ka sokow alxamdulillah ilaahay dhulmaanta noo keenay meesha dhihleedana garneel ugu beddeshay wallahi ibillahi tallaahi haddana waxa waaye inuu dhulmaanta dhiiqada ugu maro oo ilaahay ugu yahay asaabada ilaahay dhashoobo soomaalida la sheegto waafan kanu marina hargeysa hadna anaga inay shaash ka soo cunno badal ku soo cunno isaaq ma degnaa jir meesha hadaan dheena ku meesha adiga taa duwiis ka marshay aabiin iyo galada tii wase shabaab iyo shabaab ku dhalay.